وعنو ونكسن داود يال ميل والبا يسو والبا آد نو داول إسان هالكن و والباين تاسل فيلميس او يديسو قد بيه برامجي كلا قد ديسان هاتي نقطو ورر هاتي نقطو وريسيو يادي نقطو دوكومنتري ايه هالكن كلا سعطان ما انتا واحد نكيك دونا سيدا مركاسي رادياها آنو غشقينو مركانو غوبتي سكاهو القلينو مركا لغتوغو ان والباين تاكله ان يديسو قد بينو waxaan jecelahay in aan markaasii aan idin baro sida idin muuqata waxa aan dhinacyadeeda ku kala yaala computer oo aad aragtaan oo waxa weeye saddex computer waxa kale oo aan kamida microphone ayaan ku shaqeynaa oo codka baahiya computerada waxa weeye dhaatooyinka ayaan ugu jiraa aan ku soo diyaarsanaa qayb waxa weeye aan ka isticmaalo wararka warqabadka oo ay markaa wariyashaydu ay soo diraan ayaan mid ku qabanaa sida kan waxa weeye hadda idinka idin dhow waxa kale oo in jira kan live ayuu baxaa isagu waxa weeye wuxuu ku xidhan yahay raadiyaha waa 24 hours madama isagu makarafoonadu waa 4 laba waxa isticmaala presenterada oo barnaamijka waxa weeye daadinaya marba nooc uu yahay haddii war noqoto iyo haddii barnaamij noqoto ayaa labadan makarafoon agteeda isticmaala labada kala gadaal xiga oo arki doontaan iyagana dadka waxa weeye haddii dood barnaamijyada dood aan qabanayno barnaamijyada ku qabanaa dadku markay badan yihiin ayaa makarafoonada waxa weeye aan siinaa qaabkaas ayaa waxa weeye raadiyaha u shaqeeya qayb kale waxa jirta transmissionka oo qaybta waxa weeye soo tuurta oo iyaduna qolka kale ku jirta qaybta waxa weeye studio halkaan fadhinaa waa radio midnimo midaynta bulshada sida waxa weeye ka muuqato waa on air markasta saas waxa weeye aan u shaqeynaa barnaamij baa hadda socda la yiraahdo kobci garaadkaaga waa barnaamij toddobaadla ama usbuucla oo aanu kaga hadalno dhammaan waxa weeye graadkoo dhan waxa weeye dhalinyarada ama ardayda inta badan waxa weeye aan barnaamijyadaas waxa weeye aanu u soo saarno hadda barnaamij waxa socdaa afka soomaaliga kaga hadlayno sida idin muuqataba haddii aan xogaa idiyo dhageysiiyo oo aan idin dalaco laakiinse aynu soo qaadanno bal ereyga ugu horeeyo qodob qodobada waxaa markaas uu ka mid yahay hadalka iyo qodobku ka mid yahay gadaalna waxaa markaas ka raaca markasta magaca laga raacayaa qodobka qodobaduna waa toddoba ayaa loo sii qeybiyaa markaas magac keliya uu la socdo toddoba ayuu noqdaa kuwaasi waxay kala yihiin afar waa lab sida ka oo kale ga oo kale ha oo kale iyo a afartaas waxaynu haddii magac la raaciyo labbu magacaasi noqdaa tusaale ahaan ka iyo ga iyo ha iyo a oo kale marka kaada marka leenahay ka keliyad ma taagna maxaa waxa raacya gaana maxaa raacya awa raaysa haada maxaa raacya awa raaysa waa kaafi ama gaari waa magac isu bedelka yuu isku bedelaya haddii waxa weye tusaale ahaan soo qaadano faras faras ka haddaynu idhaahno wuxuu noqonayaa waa keli oo ah lab wax lab buu sheegayaa wahagaag sida markaasi aad maqlaysaan waxa weeye barnaamij afka soomaaliga waxaad maqlaysaan erayada waxa weeye lab iyo dhadig ayay laftigoodu kala leeyihiin sida banaadamka iyo xayawaanku ay lab iyo dhadig u leeyihiin marka naxwaha marka ama gramarka laga hadlayo saas ayaguna lab iyo dhadig u yihiin marka farasad iyo faraska ayaan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa hadda aad maqlaysaan cashirkii baxayay marka farasad marka la yidhaahdo waa dhadig faraska waasna waa lab soomaaliya oo kale marka la idhaahno aad ba waxa weye kelmadaas loogu maray idinka ayaan idka dhigayaa magaran saal xiraale ma dhadigba mise waa lab soomaaliya kenya oo kale kenya ma labba mise waa dhadig ereyada markaasi waxa weeye qaabka markaasi ay isu raacraacaan ayaa barnaamijkana aanu kaga hadlaynay marka inta badan dee soomaalida weliba dhallinyarada luqadii way yaqaanaan way ku hadli karaan laakiinse ma fahmi karayaan suugaanta soomaalida marka taasaan ugu talagalay barnaamijkan hadafka iyo ujeedada aan ka leenahay in aanu markaasi ku hogo tusaalayno qaabkaasa markaa idaacadda aan uga shaqeynaa waxaanan idiin tusi doonaa bal waxa weye logada raadiyaha iyo qeybihiisa kala duwan ayaad la socon doontaan waa hagaag daawadayaal sidaa idin muuqata hadda waxaan joognaa studiyahaygi labaad waxaan kasoo baxnay kii koowaad oo barnaamijka aan ku qabanaynay oo life u baxayay sida idin muuqataba studiyahan waa waxa weeye waa productionka
waxa la wixii aan rabno in markaas aan soo saaro oo aan newsroom ka soo qaadno in halkan aan ku soo saara marka Soomaaliyeen maqli jireen waxa weey kitchenka ama waxa weey kushinka meesha socotada lagu ma ka kariyo saas oo kale ayaa anaguna aan waxa weey barnaamijyada waxa weey lagu soo saara marka waxa la mitay waa kushinka iyo kale een production waxa aanu ku diyaarinaa oo loo yeelay qalabkan samicado ayaa u leeyahay waaweyn oo waxa weey codka magaasa baahinaya si waxa weey wariyaha halkan ku shaqeynaya kursigan ayuu fariistaa computerkan waxa weey waa uu isticmaalaya iyo mixerkan oo lagu talagalay in space weyn aanu qaadan yaraanta waa ugu talagalay qaabka aanu ugu shaqeyno marka halkan marka codadkii uu newsroom ka soo qaaday ayuu ku jarjaray wana waxa weey wala iimaan marka qaabkaas miiskan iyo computerkaas iyo mixerkan makrafoonada oo iyaguna laba ah sida waxa weey mid waa kaas taan hayo iyo muuqda marka qofkaas aan siinayna gastiga martida ayaa waxa weey isticmaalaya kana wariyaha wariyada ayaa ku qabanaa een hadii laba qof aan nahay saasoo kale waa qofka martida iyo qofkii wariyaha een mixerka waxa weey waxa uu duubayaa codkii marka ka soo baxayay wariyaha iyo barnaamijka waxa weey qofka laga wareysanayo oo dhab baa jira isagana aanu ku duubno oo kombuyuutarku ku jira shaqada weyn uu qabto waxa weey waa duubitaanka kalaan loo furi toosba marka waxa weey codkii u safeynaya qaabkaas waxa weey production-ku uu soo baxayaa kadib marka waxaan dhameyno waa samicaduhu muhiimadda ay noolihiin waa dib aan u dhageysanaa qaybta waa qaybta makrafoonada labada hadda ay tusayay ee makrafoon weeye marka dalacayso sidaas waa sidaysaa halkaasaa laga shidaa labadan waxa weeye codadka ayay markaas waxa weeye odhabka oo kombuyuutarka ay ku xiran yihiin oo labadaas midaba makrafoonka iyo kaas labadan waxa weeye iyagana waxaa loo isticmaalaa codadka markaas waxa weeye odhabka in ay fasaax noqdaan qaabkaas ayuu shaqeeyaa kuwan labadana waa samicada waa kan kala fasaxayo waxa weeye kombuyuutarka waxa weeye toos codkiisa loogu dhageysanayo marka hadda waxa weeye korontada ka maqan kaasa markaad ku garansaa wuu daarmaya wuu shidmaya waa codadkii weye codbaahinta volume marka qaabkaas ayaan qaybtan production-ka ugu shaqeynaa waxaa idin muuqda haddii aan idinku celiyo qaybtan dhismaha waxaa ku jira sida idin muuqata proof baa ku jira proofkan waxyaa badan buu noo qabtaa waa suuf soomaali haddii aan ku sheego suuf ayaa waxa weeye dhammaan ku wareegsan qolkan iyo kii hore waxa weeye aan ku jirayba sidaas waxa weeye aad aragtaan waa dhowr qaybood albaabka xitaa waxa weeye suuf baasina ku jira waa ka duwan yahay marka guryaha caadigaha aynu joogno waxaana loogu talagalay faa'iido badanba markaas ay noo qabtaan suufafkaasi maxay tahay hadaba faa'iidadaasi haddii aan idinla wadaagno ujeeddada waxa weeye suufkan loogu wada xidhay waxa weeye waa laba arrimood in codka waxa weeye bannaanka ka imanaya waxa weeye uu xiro oo aan la maqal banaanka wax kaasoo gala aysan jirin kan adiga hawada qolka kugu jirana waxa weeye isagana aanu magaasa bixin markaas taasuu faa'iido u leeyahay haddii laakiinse labada ayna lahayn waxaa jira codku wuu laba dhici lahaa oo waxa weeye codka hadda aad tiri wuu kugu soo noqon lahaa sida guri maran markaad ka dhaxadayso kale waxa weeye codka kugu soo baxaya luqadda qalaadna waxa lagu yidhahaa eko codka laba dhaca ekadu markaas naga ilaaliya ekada saas waxa weeyaan ekada haddii aan isu sharaxo waxaa jira marbay faa'iido ay leedahay laftigeeda marka xayisiin la sameynayo oo kale cod la sameynayo cod la rabo inuu laba jeer soo noqdo oo laba dhaca faa'iidaasuu leeyahay tusaale ahaan oo kale haddii xayisiinta aan idin sheego kale waxaanu matalan aynu xayisiinaynaa xaajigool oo kale waa hogaamiye qaran oo run ahaantii aada loogu bogay oo mar kasta aan jecel lahay inaanu soo dooranno xaajigool shanta sanee soo socota tusaale ahaan waa inaanu dooranaa codkaa dooranaa laba jeer buu soo noqonayaa kaasa la yidhahda eko dooranaa waa la soo celinaya hadalkaas markaasay faaiido leedahay kasii gudbo qaabkaas markaas aan ku shaqeynaa waanan idin geyn doonaa qeybaha kale transmission baan idin sheegnay oo barnaamijkeena xagga hore ku jiray oo fmkii saarayay iyo newsroomka isagana waan tegi doonaa